مفتي بلادان او هوغامين ايه قدوميه ها قبل كسول عبد الكريم آدن حاجي ديري اينا وهليان دوقة دقمدا لاسعانود عبد الرحيم علي اسماعيل تليها قيبتا بوليس قبل كسول كاشان لعلي احمد شيري تليه ياشا قيبها تضباد ايه اقا بريئة ملتريقة سرييه قوتا مهد عن باشي علمي ايه علي بر حسين وضيال ايه عقال ايه سيديرن لوغيسو دوية دقمدا اري عديه قبل كسول waxaana gudoomiyaha iyo waftigiisu markii ay gaareen degmadaasi aray cadeeye ay kulan nabadeed u qabteen beelo walaalaha wada dega halkaasi kulankaasi oo lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada waxaana ugu horeyntii hadalka hiba furay odayaasha iyo uqaasha deegaanka aray cadeeye iyagoona ka sheekeyay muhiimadda ay nabadu leedahay shaqada abdulkari haaji diiriye waa dadaal badan yahay hawshaasi ku badan salaan kana ficil kasto wanaag ku yimaadaan nabadun baabo wa waxaa bara saabka gobolku ogaaday magaalada inay kala xidhan tahay wuxuu ogaaday masaajidada inaan lagu wada tukan wuxuu ogaaday ciidii u dambeysay hadda dhacday inaan la wada tukan haddana ilaahay markii ilaahay wuxuu haddana maanta inuu ku galaday inagoo intaas mudan waad ogtahay ilaahay wuxuu arrintaa ka yidhi in haddana maanta ogashii kubaad inagana ku dhacdo la soo guuray ilaahay isaga xikmad kale ilaahay isaga xikmad anugu waxaan saan dhulka la jaraya ma ay dhicin laakiinse wax ka baxan baa dhacdo ilaahay wuxuu xigmad inoo ka dhigay fadligu kale yahay ilaahay isagow sidaynu ognahay juhdi badan baa waxaa lagu bixiyey nabadda aray cadeeye isdhexgalkeedu maamulka gobolka sool iyo xukuumadda dhexaba ay ku bixiyeen oo waqtiyo badan laysugu yimid dadkan walaalaha ah ee wada dhashay ee dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo ee dhalinyada ah ee dherer wadaagta ma aha maanta kuwii laysu keeni lahaa waa kuwii iyagu ku noolaa degmada uqaashuna ay ka shaqeyso dhammaan aan gacmaha isqabsan oo abmi ka shaqeyna aad cadeeye tani waa degaankeenii waynu deganahay ceelkii geendaaqsinkii hantidii wixiiba waa la wada taliyaha qaybta booliska gobolka sool taliyayaasha qaybta toddobaad iyo aaga bari ee militariga somaliland iyo duqa degmada laascaanood oo madasha ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada reer aad cadeeye dowladdu gacan biray ku qaban doontaa wixii maanta laga bilaabo sidaa ku abshira ogaada anu nireel laascaanooda baan hay dhibaatada cidda ka wada ee had iyo jeer soo celisa waynu garanaynaa lakiin reer cadeeyo weligay dad idin ka hadlo waxaan inta halkaa aynu sida isugu nimi ee nabadaynay reer cadeeye niman ka hadlo wanaagsan markay hadlayaan waxaa soo odhanaysa waa awliyo ilaahay waxaan nabadgelyada idinka u baahan anagu idinkuna maslix mayno idinkuna khasbi mayno waxaa laga yaabaa haddii dukaanka haddana fadhigo aynu biyo ka warin oo kaynagu xigaa aan u yaalno inaan loo doono in laascaanood laga doono waynu isu warhaynaa isku deegaan ba maayo ma kala maqnayn ninka maanta halka taagay ee nabadgelyada aan daacadda ka ahay ee xitaa afka ka yidhaahda waa iska hadlay waxba kama jiraan waa halunaa waayo diintana inoo sheeg gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha gobolka sool cabdikariin aadan xaaji diiriye isagoona halkaasi ka soo jeediyey qodobo laysla qaatay muddadii laga shaqaynayay nabadaynta degmada aray cadeeye isagoona ku baaqay in la dhaqan geliyo islamarkaasna ciddii ka hor timaada uu la tigsan doono sharciga annagoo ah xuqaasha odayaasha waxgaradka degmada aray cadeeye waxaanu wada qaadanay heshiiskan hoos ku qoran qodobka koowaad waxaa lagu heshiiyey in dhacdo kasta oo dhex marta beelaha cilmi naaleeye iyo reer mutashini oo ku saabsan dhimasho dhaawac kufsi in lagu kala baxo sida waafaqsan shareecada islaamka ka labaad qofkii qof dila waxaa lagu xukumayaa oo la horkeenaya sharciga sharcigu waxa weeyaan shareecada islaamka sharcigeenna aynu dowladdeennu ku dhaqanto iyo ka shareecada islaamku waa isku mid qofkii qof dila waa loo dilaya waa siday go-aankay gaadheen labada beelo qofkii qof dila waa loo dilaya nin kastoo qoriga la ordaaya ha maqlo qodobka saddexaad qofkii qof dila gacan siiya waxaa lagu xukumayaa oo la horkeenaya sharciga sida waafaqsan Samir Siciid Bile Gobonnimo TV Laascaanood.